سوماليلان ayaa go'aan ku gaadhay inay soo afjarto 17 gudahood gudoomiyihii dabad meerka ahaa ee ku qaraabanayay xilkeeda. Qorshahani oo soo afjaritaankiisa ay ku hawlan yihiin laamaha sharciye ay qusayso ayaa waxa ay qaadeen talaabadii ugu horeysay. Sidoo kale waxa la diyaariyay beddelkiisa gudoomiyaha golaha wakiilada oo ka soo jeeda gobolka Sool. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxay isu diyaarinayaan inay waajibka gutaan sida ugu dhaqsaha badan. Laba dacwadood oo ku socda gudoomiyaha dabadmeerka ah ee Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo xilka qaadistiisa ayaynuna warbixinteena ku qodobeynayna. Gudoomiyaha Fallaagoobe ee ku sugan magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa laamaha ay arrintaasi qusayso oo ay ku tahay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa ay qaateen talaabooyinkii ay waajibka u lahaayeen kuwaasi oo ku amraaya Cabdirisaaq Khaliif Axmed 17 gudahood inuu kaga soo jawaabo. Falalka qaran dumisnimada ah ee uu ku kacay iyo xilka gudoomiyaha golaha wakiilada oo uu ilaa iyo hadda sii hayo, isaga oo jeclaysanaya inuu Soomaaliland magaceeda ku dhaawaco mansabkan uu ka hayay oo ahaa mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya dowladnimada iyo nidaamka hana qaaday ee ka jira Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waraaqda ka soo baxday maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Cabdirisaaq Khaliif Axmed lagu amraayo inuu 17 gudahood kaga soo jawaabo falalka kala duwan ee uu ku kacay isaga oo ah mas-uul sare oo ka tirsan Soomaaliland. Ayaa waxa ay kala aragtay duwanaantii ugu badnayd gelisay mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland, iyadoo xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland ay si weyn uga soo horjeesteen waajibkan ay gudatay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa ay ahayd inay mar hore gutaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo xilweyni uu ka saaran yahay. Cid kasta oo qarannimada jiritaanka iyo midnimada dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo horjeeda, waxana ay taageero iyo garab istaag u muujiyeen mas-uuliyiinta mucaaradku Cabdirisaaq Khaliif Axmed, kaasi oo ay xukuumadda ku eedeeyeen inay dabada iyadu ka riixayso qorshaha maxkamadda sare oo ka madax bannaan. Dhinaca kale, waxaa jira xildhibaano fara ku tirisa oo uu ka dhex samaystay golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed, kuwaasi oo ay xiriir joogto ah leeyihiin khalad iyo saxbana ku difaacaya, iyaga oo ku raacsan inuu ka soo horjeesto qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland isaga oo calanka buluuga qaatay. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana la filayaa 17 gudahood inuu gudoomiye cusub yeelan doono. Dhinaca kale, warbaahinta xuquuqaha loo baadhis iyo dabagal dheeraada samaysay ayaa waxa ay soo ogaatay inay jirto dacwad kale oo ay ku soo oogayaan Mustar Khaliif Dad Shacabi, kuwaasi oo lacaga deyma ah ku lahaa muddooyinkii ugu dambeysayna ku sii qulqulayay bangiga dhexe ee Soomaaliland, kaasi oo mushaharkiisii uu yaallo. Hase yeeshee, waxaa lagu xidhay in saxiixiisa la'aantiis aan la siin karin dadkaasi. Kabacdina waxa ay go'aansadeen in ay sharciga la tiigsadaan, kuwaasi oo soo gudbin doona dacwad ka dhan ah gudoomiyaha dabadmeerka ah ee Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Iyadoo ay sidaa tahay, xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland ayaa gacan siinaya cid kasta oo midnimada dhulahaaneed iyo jiritaanka jamhuuriyadda ka soo horjeeda. Hase yeeshee, waxa ay ku luminayaan taageerayaashii ugu badnaa iyo shacabka oo waqtigan xaadirka ah doonaya in si wadajir ah loo wada ilaaliyo. Midnimada dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada 30 sannadood ee ugu dambeysay ka hana qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliland.